kulanti wanaagsan daawadayaal waxaan rabaa inan idinla wadaago xog cusub oo ka soo korortay tacadigii iyo jirdilkii loo geystay allah u naxariista alfanaan abshir gaarane oo ugu dambeyntii xala ku geerooday shil gaari oo ka dhacay inta udhexaysa muqdisho iyo balcad xogtaan idiin hayo waxay ku saabsantaha in nisa markii ugu horeysay xubno ka mida ay madaxda sare u qireen in ninkaasi uusan al-shabaab weligiis ka mid noqonin ahaynna laakiin jirdil loo geystay madaxda sare ee dowladii federaalka ee xilligaasi jirtayna ay amreen waxaan idiin hayaa saddex ilaa shan qodob oo arintaasi ku saasan iyo tallaabooyin la qaaday iyo sidoo kale marxuumkii oo dhintay kadib waxa la gudboon dawladda iyo sida yeeli doonto adigana nala faafi muuqaalkan oo gaarsiin madaxda qaranka ee hadda joogta iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed oo dhan si arrintan dad kale oo soomaaliyeed aysan ugu dhicin isagii maadaama oo dhintayna oo cadaalad u helo marxuumkaasi taliska iyo adda nabasugiday sirdoonka qaranka agaasimihii hore ee xilka laga qaaday mahad maxamed salaad ayaa waxauu magacaabay guddi gaar ah intaan xilka laga qaadin guddigaas oo ay ku jireen xubno sar oo hay-adda ka tirsan waxaana loo xilsaaray inay baaraan warbixinna ay ka keenaan warka tabinaya ama sheegaya in jirdi loo geystay iyo tacadi xoogleh allah u naxariistay marxuum abshir gaaraane kahor inta uusan geeriyoonin iyo sidoo kale inay caddeeyaan inuu ka tirsanaa al-shabaab inuusan ka tirsaneen iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin kale oo wax lago qabanayo muuqaallo hay-adda ka duubtay marxuumka inta uusan geeriyon kahor oo ay gacanta hay-adda nabad sugyadii surdoonka qaranka ay ku hayeen dhowr xubnood oo la magacaabay waxa ay sheegeen inay la kulmeen abshir gaarana allah u naxariiste kohor intuusan geeriyoonin waxa ayna sameeyeen tallaabooyinkan guddigii la magacaabay marka ugu warreysta waxay la kulmeen marxuumka waxayna ka wareysteen xaaladdiisa iyo siday wax u gaareen kadibna waxay go-aansadeen in laga saaro barta twitter-ka io hay-addana basugyadiisa danka qaranka muuqaalkii laga baahiyey marxuumka oo uu ku sheegayay inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab laakiin warkaasi oo ah mid ku yimid tacaddi iyo cadaas ee hay-addu saartay tallaabooyink kale oo ay qaadeen waxay ahayd inay ka qoreen magacyada iyo sidoo kale xogta u hayo dadkii dhibaateeyey ee ka tirsanay adda nabadsugadii sirdoonka qaranka dabadeedna waxaa loo yeeray dadkii uu magacyadu sheegay iyadoo su-aalo la weydiiyey xubnahaasina waxay qireen in ninkaasi uusan ashbaab ka mid ahayn qaybna ka ahayn ama uusan ka tirsanayn baaristai ay sameeyeen laakiin agaasimihii hore ee adda nabadsugdii sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaje daahir uu ku amray in muuqaal laga duubo kaasi uu ku sheegayo inuu ashbaab ka tirsan yahay muuqaalkaasina waa uu diiday marxuumka intii uu xirnaa hay-ad kadibna waxa ay sheegeen inay marsiiyeen cadaab iyo ciqaab aada u daraan taasoo sababta in markii dambe uu qirto dembi uusan isaga gelin ujeeddada ugu weyn waxay ku sheegeen in la rabay in lagu dammiyo marxalad siyaasadeed oo markaasi soomaaliya ka taagneed ama indhaha bulshada iyo guudahan shacabka soomaaliyeed oo kusii jeeday madaxtooyada qaranka laga jeediyo ama lagu mashquuliyo mawjado kale oo arrimaha amniga ku saasan taasi ayaa keentay in marxuumkaasi la dhibaateeyo maadaama dadkii meesha ku xirnaa markaasi ugu magac roonaa amaba haddii la faafiyo muuqaalka isagoo al-shabaab sheeganaya saameyn uu dhalin karay iyadoo arintiisa ay socoto kiiskaana ay hay-ada nabadsugidii sirdoonka qaranka u go'aansanaa ama ay dooneysay inay magdhow iyo raaligelin ka bixiso ayaa xilka laga qaaday agaasimihii hore hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka kadibna marxuumkii isagana waa u geeriyooday xogtan oo la helay xala iyo maanta ayaa hadda waxay waalidiinta iyo guudahaan shacabka soomaaliyeed ay dalbanayaan kadib xilka kaaastii agaasimihii hore hay-adana basugadii sirdoonka qaranka iyo geeryadii marxuumka in aan arrinta halkan looga harin oo ay tahay in hay-addu ay sii wado baaristan kadibna iyadana maxkamad lasoo taago dadkii ku lug lahaa meel walba o ay joogaan iyo in laga barto cashir ah in dadka soomaaliyeed hay-addu ay qabato inaan lagu dhibaataynin mar dambe halkaas oo ay helaan cadaalad iyo xaqii muwaadinka ay xaqa u lahaayeen ama muwaadiniinta soomaaliyeed wax xaqa u lahaayeen markay ku jiraan gacanta eaadaha amniga abshir gaarane waa uu geeriyooday isagoo qaba gocasho iyo ciel badan qarankiisana dhibaato badan ka tabanayo inkastoo aan weli la aasin haddana waalidiintiisa iyo guddahan shacabka soomaaliyeed waxay daneynayaan in kiiskan xilka kaadistii agaasimihii hore iyo geerida marxuumka aan looga harin oo keliya ee ay tahay in banaanka lasoo dhigo tacadigii halkaasi ka dhacay se u aragtaa wararka cusub ee soo baxaya ee ku saabsan hay-adda nabad sugidii sirdoorka qaranka baarista ee waday ee ay ku aadan dhibaatadii marxuumkan loo geystay ma qabtaa in lasii wado ugu dambeynna banaanka lasoo dhigo kiiskaas io sidii u dhacay muuqaalkan sii faafi udaciy marxuumka allah u naxariisto gudahan shacabka soomaaliyeed ayuu u sheegay amaba uu ka dalbaday in dhibaatadaasi ay wax kala qabtaan waxa ugu yar maanta loo qaban karana waa in madaxda qaranka la gaarsiiyo muuqaalkiisa looguna baaqo inay tallaabooyin deg deg ay qaadaan anu markaan jirc inay tahay aan arkay ab laba a shan waa isku qancinaya mid inay tahay tuhun wuu jiri karaa waliba tuhun adag inuu jiro olaakiin dadkan xaq ay u leeyihiin mar walba systemka dawladnimada ka dambeyay waana ku shaqeynay uhun uu jiri karaa bnيadam baa tahay dalka aaladiisu iska adagtaha

ka bedeli karta male aansaukuaamresa aaahena cidkaa dhigi karto aji watiawa waalwayn gu dhaay ina aalad adag tahay waandareemay o kalad jiro lakin marnabamaaminsan abshi lagsoo eknoocaaa al llahi aawaa aoo aa wi wt maali gu horeysay o lewaco markaa kadib waxay ahayd door todoba sac waktigii la khadeeyey baalaywacay saddex maalmood kadib baalay wacay maalinkaas jidi lagu bilaabay baaristeda marka waay ka bilaabatay in la jirdilo oo markaan xafiiska soo galay oo kale laygeeyay aisa hada kan intuu leegha la eg laakiin wax dhex yaalla aanay jirin hal miis o kaasoo kale ah iyo kursi saa wareeganaya uu dhexyaala bes baa maxaan ku dahdaa laygeeyay albaabk markaan ka soo galay inta jijbahardhulka dhiga la dhahaa indhaa layga xiha fanaanadan watay laga i indhaa xarig dhirarkiisa aan ku qiyaasay inuu xafiiskaanoo dhan buuxin karo oo aanan dhammaanaynin baa meel walbo oo aan ka neefsan karo iyo meel walbo oo xirmaysa laga ia juna waa laygu bilaabay cid su-aal waydiisama aanay jirin